السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولاليال ما توحان كهذا لنا موضوع أد وحساسية وحان كهذا لنا هل أبورك هل أبورك هدان قحن وحوية إن أدلتي مادد وح عصب أو آن هري أجرين وما دو صوماليات وح أباهن تهي إن أي كر أقادو أما إن أي بلوضو نقن كهل أبورك لأن يرد هدية في جسد في الليادة أي كشقيان أد بأكوبانيه إما إنو شقاليه إما إنو قانع سادة تقليديه أما قفك قانع سادة وحوري لوغسو قانع سادة سيدة إنا بخار لفورو فرمشي لفورو تكان لفورو مقاحي لفورو إيو وحي لامده إيو إنو سياسة كتشر أما إنو دادك وحبريه من نقول شران دادك فكريه إن أي كيانان هل أبو رأسو هل أبوركو ماها إن أد سوكو بيسد وح أد تيفيكو أرقتي أما ودن كلا كم قشي أما كسو أرقتي إيوا إن أد لتي مادد إباتو بلشدة هذا حيستا وحل مقوم كرا تصالة عن حتى أن نقول حنشوك نعم قال هذا بوساسو وحا كتيرا عقابضو أي كم بديهين كليلك مجرى قفلا ليرادا خيب بوساسا كميدا أما هي بطلان كاميدا أما صوماليا كاميدا وكوفا كاري إنو أرنتا إيادا وبدلو حل صالحا وكانو قلب قبوجياء واستعمالي قرحة وشوك قبوجناي هدي وفكرة داس قف نغاميدا كوفا كارو وآمنو إنو كاني كارو وحان هبا إنو فكرة داس وبدلي كارو مشروع نقالي وكدلين كارو ogaada hana moodina in fikraddaas qaboojiyaha ahi ay ku ekaanayso boosaaso kaliya ee waxay gaari doontaa dhammaan dalalka kulaylka ay tahay cimiladooda sida bariga dhexe Afrika qayb ka mid ah ama badana Afrika sida daraadeed waa inaan u fakarnaa si ka baxsan sanduuqa waa inaan aragnaa waxa aysan dadka kale arkin waxa la yiri qofka arkaa wax aysan dadku kala arkin wuxuu sameyn kara wax aysan dadka kale ay sameyn karin hadaba hadii aadan ahayn qof u fakar jirsi hal abuur leh waa in aad maanta bilowda in aad u fakartid si hal abuur leh waa in aad ku fakartaa in aad xallisid meesha aad joogtid dhibaato ka taagan dhibaatadaas waa in aad raadisaa halkii aku raadin lahayd halkeedii waa ina raadisaa dunida maanta way hormartay aad bay hormartay hadii aad rabtid in aad halka raadisid tartiib waxa galeysa YouTube kadibna waxa ku qoreysa sidee baad solar u sameysaa ama how to set up solar from scratch salaahan kadibna solarka sida loo sameeyaa baranaysaa kadib waxa baranaysaa sida uu solar qorrax isticmaalay u dab badan ku dhalin karo hadii aysan arintaas hore u jirin waa si baari ka dhaw ku takhasuska dhaw waxa laga yaabaa 2 3 sano inay ka qaadato inaad mashruuca kaysid kadibna waxa laga yaabaa inaad istaraahnaa mashruucaas maal galin buu baahan yahay hadii aad fikradaas aad kareysid oo aad kaysid waxaad sameyn kadaa dad maal gashta ama waxa sameyn kadaa relationship waxa sameyn kadaa asxaab ganacsata oo mashruucaaga ku maalgeliya kadibna waad ballaarin kadaa kadibna wuxuu noqonayaa barnaamij adduunka dhan xal u noqda hadaba dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan kula talinayaa oo aan ku jiraa anigu in aynaan ku mashquulin hebel muxuu yiri siyaasadda maanta maxay tiri hebel siyaasi hebel xaggee maray siyaasadda hebel maxay qabatay iyo wixii la midah ee aan ku mashquulno inaan noqonno hal abuurayaal soomaalida waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin dad ku fiican ganacsiga ama hal abuurnimada ganacsiga waa inaanu dhammaanteen aan noqonnaa hal abuurayaal ganacsi dhalinyarada hadda soo kacaysa badankood weliba gaar ahaan kuwa waxbartay waxaa ku yar hal abuurka waxa uu soo baranayaa kadibna badankood waxay sugayaan shirkad ama hay-ad in ay shaqo siiso ama shaqo uu ka helo laakiin way yar tahay ama aad bay u yartahay in la helo qof dhalinyaro ah oo hadda waxbarashada soo bartay oo isku dayay mashruuc hal abuur oo bulshada dhibaato haysata xal u ah maanta intaas ku soo koobinaa muuqaalka uga hadlaynay hal abuurka fadlan hadii aad ka heshay muuqaalkan la wadaag asxaabtaada commentkan nagula wadaag afkaarta aad jeceshahay inaanu falanqayno
intaasan ku soo koobayaa tani kulan intideenna dambe intaan ka kulmayn waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.